بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميلو البود الدنيا دكا جوكتان كسو دوادة ورباهينتي نكوبة هاو دي ساوتن ميديا كوبريشن شركة إيقات سو إدلادي أيان نو ديرد ساري دونا دقيقة دان هودا كسا حريب كان معي وحان أمالينا يا عدكا أدقي سهتين والدولة دا إيطوبيا dawladdi Soomaaliya ee dambul jidid fadhiday waxay idin sheegeen Muqdisho in diyaarad ka timaada Itoobiya Hargeysa laga celiyay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idin sheegay masajidka in Itoobiya cadawga koobaad ay tahay tahayna in la dagaalamo laakiin aksiga Itoobiya waxay leedahay diyaaradaheena Addis Ababa iyo Muqdisho حريركن هو أوكي حريركن الدبلوماسية ديت يديار ده هرقيسة يدي سوا هو أوكي هذا الكي يقعد با لورد بصنايا موقتاي يا آوي ورقد دي حالي أفريكان يونيون كسوا بحدي مركا لغا ريبو يقعد با ما انت شرطي وحان أركا الشركي يقعد وراقي لسوقا طيبا لغو فانتا معي إيجاد أضلك نود دفاع عيسى إيجاد يا كوير الضباط هذا ولا جود دفاع عيا هذا أنا دي جود دفاعا فارس كوه تاك تاك عاوة ها بنت مركل الجوبة يو بدريمي كرتان سكستوي أها طبعا ومضي بين بي وشيء عيا بدي سومالي على جهاد لي لما تابتان وي يا ليدي الدون كورنا تاجري إيجاد أسيد تري war maxaa beenta isugu sheegaysaan dadka dadka maxaa beenta ugu sheegaysaan war maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan meeshaas afar warqadood ka soo baxday war dawladna waraaqo ku yaala reer Yurub ay imaaday Mareykan ay imaaday ma arkayse macne hadal ay afka ka dhaheen hadalka ay afka ka dhaheen Soomaaliya madax banaanideeda lama taabtaan waayo waxaasi lagu maxad gud way dhaheen adoo masajidku waa ka dhahday war dawlad waraaq ku yaala communique-ga muxuu ku soo baxay kaasa meel la geliyaa arkiif la geliyaa dunida la geeyaa UN ka meel walba la geeyaa maxaa lagu qoray ma waraaqiya aan aragnay anaga af ingiriis ma naqaan ma yaa af ingiriisiga bi cabaal baahane macni luuqadda siyaasadeed ee ingiriisiga uu ku qoran yaqaan gaarka ma fahmayn miya anaga adiga bas wax fahmaa isbaaristayaashow anaga waxba ma fahmayn eber konton milyan lixdan milyan soomaali wax ma fahmayso adiga bas wax fahmaayo oo qoraalkiini xataa la ogyahay shukulku bangush english aa ku hadashaan war hooy ummadda beenta ka dhaafa maba laga hadlinba soomaaliya iyo badeeda شركة كمبالا كدعي انتبه حرون تاسي كدعي ما بلغا هل لما صوماليا كما قرنا ورقد يار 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 افرت ورقدات كوان عرقنا مي سبح كلاوان افرت ورقدات ان عرقنا وح كدوان ميا ماشي يالا مسوح كلاو ايدينك ايدين قرصون او معني امضا ان اركن اياد ايدينكو كليين هاي ستان bisa toddobaad tamayadii la jooga oo radio Muqdisho dadka wixii la raba looga sheegay maya Soomaaliya baddeeda lagu maxad gudbi karo kuma qorno warqada mana lagu soo qorin maba laga hadlinba Soomaaliya inta badan waxa laga hadlayay arrimaha Suudaan His Excellency His Excellency His Excellency His Excellency Suudaan arinteeda Suudaan arinteeda Suudaan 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 markii ugu dambeysay Soomaaliya madax banaanideeda iyo macnihi ha la dhowro bas soo kuma dhihin geele warqadan uu soo tuuray anaa dhexdhexaadinaya 18ka Uganda ayaa noo ballan markuu dhahay hor waxaan waa meelo waa maweelo soo kuma dhihin maanta ugu dambeysay salaanku subaxaan ku dhahay gurigaaga la soo galay gabadha Soomaaliyeed aan ku bilaaba ee wiilka gabadhan ku hormara
gabadhay naag baa gurigaaga soo gashay reerkaaga ku degan ninkaaga ku jooga caruurtaada ku jooga naagti gurigaaga ay soo gashay gurigaaga bartankiisi ay kugula dagaalay sariirtan anaale kan anaale dhinacan haaf anaale gurigan qolkaaga dhexdiisa ay ku leedahay ma waxaa dhahaysaa waan gorgortamaynaa waan wada hadlaynaa maa dhahaysaa mise marka hore bannaankaad u saaraysaa qofka marka hore bannaankaad u saaraysaa normal waa sidaasi ninka adiga daawanayow gurigaaga ninaa kugu yimaaday xaaskaagaa inta jiifta caruurtaad gurigaaguu soo dhex galay wuxuu ku yidhi gurigaan noo kala bar aan wada hadalna maa dhehee mise gurigaa ka saaray qofka ama waa dhimane war waxa meesha yaalla waa saas meeshaan saddexeeye uma baahna ha saddexeeye kale uma baahna marka maba laga hadlinba been bay sheegeen nimankan muqdishow yacni kuwa fadhiya villa soomaaliya soomaaliya lagama hadlin maanta warqadda aan aragnay kuma qorna soomaaliya in badan baddaasi ha laga leexda etoobiya ay baddaas ka leexa kuma qorna midda kale etoobiya iyadaaba hadda maanta hadlaysa baddaasi lugaha waa gelinaynaa xamaraan aadaa marka wax yar waxaan arkaayay haddaaye la ii soo diray intaanan cishaa tukan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo macnihii hadlaaya oo loo safan yahay warbeenta ay isu sheegayaan nimankan xamar ayaan la yaabay aniga telefishinkii iyagaa leh idaacaddii iyagaa leh kuwa meesha lasoo xaadiriyey waa isla caruurtii guryaha xaaraanta iyo dowladda ku jiray isla isagiyaa hadlaaya hal kelmadu run ku sheegay hal kelmad bisu run ku sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur soo nin habar eji oo cayra maa kelmadda uu runta ku sheegay waxaa weeye baddaan qaranimo besaa lagu difaaci karaa bes that's right anuu ma xaqirayo ninka ragga ah laakiin inta kale ii dheh ay ahayd ii dheh qiira jabaan qaranimo aan wax ka jirin iyo xasan sheekh maxamuud iyo dowladdan hadda ay ku shaqaysanayaan oo guryaha dadka iyo dowladda ay ku dhacayaan in ay kaar u sameeyaan bes kaar hero laga dhigo wuxuu ku leeyahay dowladda waxbay qabatay way dadaashay xiriirka caalamiga dunidii oo dhanaa ka hadashay sidaasaa yeeshay isla isagaana isburinaya oo wuxuu ku leeyahay adduunyada oo dhan hadday ku taageerto haddaana sharci keliya waxma qabtay haddaadan dhisnayn adigu aadan isku toosnayn wuxuu ku leeyahay qabeli wax nooma taro markas reereer wax nooma taro maamul goboleed wax nooma taro si kaleoo aan ku badbaadayna male qaran besaan ku badbaadi karnaa kelmaddaasu run ka sheegay laakiin qarannimada ha lagu badbaadiyey xaqiiqada qarannimada laysugu imaanayo 24 hour maa dadka isugu yeertaan qarannimada aad rabtid in la difaaco maanta adaa haysta sooman guryaha dadka dhacaya maa dhahdid daaroodoo weelka muqdisho adigoon lagu ilaalin cabsigelin aan jirin caasimadaada aad leedahay haddaan rabnaa inaan isdhaqno burcad diray maxaa tabanaysaa maxaa goosashada kuu soo arkay walaalkayaa tahay ma walaashay kaalay muqdisho imow sheegow mii ahaa xabsiga laga soo saaro dan wadaagoo kulligiin imaada idinkuna adinkoo aan la idinka soomaalisanayn digley miriflow kaalaya inta soo fariista taleefanada dal iyo dibad waan daminay musqulahan ku shubnay walaalayaal dalkeen annagaa wada leh waan isdulminay maxaa tabanaysaa daaroodow diray maxaa tabanaysaa 120 million baa nagu hareeraysan dalkeenna qataruu ku jiraa waan isku duulnay waan isdhibaataynay aan iscafinno
saacadan la joogo guriyi dawladdu waa ka baxnay guriyi dadweynaha waa ka baxnay plan dheer ma jiro plan gaab ma jiro Soomaali ma na deeqda beerihi waa ka baxnay digli mirifle iyo biimaal qof walba intuu tirsanaayo inta aan soo dhigno dalkaan aan wada difaacno qaybsanana dawladnimada hadda noo dhisan iyaduna aan sii hagaajinno laakiin aan qaybsanno qof walba wixiisi ciidan siman soomaali leedahay dibadeena waxba ka sugin cashuurteenna buunshadeenna geeleenna lo'deenna caawimaad dibadda oon aan iska dhaafno siyaasad marka laga reebo annaga aan isku tashan annagaa isku filan 50 million baan nahay xaqir wuu dhammaaday walaalaynu nahay ninna beertiis laguma xadgudbaayo federaalka uu noo dhisan yahay difaaca guud ee dalka sideen isugu imaanaa meesha shanaadow 0.5 matid laga bilaabo maanta shan baa tahay waxaan dhisaynaa 25 wasiir bas digli miriflow shan la imow daaroodow shan la imow diray shan la imow laakiin combitancy leh wadaniyad leh aad soo xusheen qarannimo u fakaraayo awood qaybsiga sidaan aan ugu heshiino shan taliye aan samaysanno oo shanta beelood matalaya khibrad u leh reer hebel aan ahayn shaqooyinkan aan ku siino beel walba marka shanta beelood beel walba shaqaale ay keensanayso dad combitancy u lehna ha laga dhigo bas iyadoon tirada aan la isdheeraysanaynin laakiin ha laga dhigo digli miriflow waxaan kugu xukunay 30,000 oo askari iyo saraakiishooda inaan noo keentid daaroodow 30,000 askari aan kaa rabnaa iyo saraakiishooda hawiyow 30,000 askari aan kaa rabnaa toddobaad gudihiis diray 30,000 askari aan kaa rabnaa meeqaad haysataa 120,000 askari beesha shanaadow 30,000 askari aan kaa rabnaa 100,000 hooyooyinkeenna xaasaskeenna gabdhaheenna caruuraheenna caanaha ayay naga daba wadaan ciidankii hore noo joogayna waa la isku jujabin waa la xarayn difaaca dalkaan gelayna sidaasi macnihi xalka waa sidaasi cabdiraxmaan cabdishakuurow beenta dadkaad u afuufaysid jooji fiiri waxaad ka sheekayne qarannimo besaan ku difaaci karnaa dalka si kale kuma badbaada ayaa leedahay qarannimada siday ku imaan lahaydna ma abaaraysid waxaa rabtaa muuse bixi oo nafis siyaasadeed raadinaya ma arkaysa macnihi abi oo nafis dawladda way dadaashay saasay qabatay fiiri ii dhehda meesha taallaan kuu sheegaa wariyaha meesha jooga ma weydiinaayo war cabdiraxmaan cabdishakuur oo madaxweynaha iyo dawladdu maxay u eri waayeen safiirka etoobiya ma weydiinaayo diyaaradda etoobiya diyaaradaha la celiyay kuley war diyaaradda etoobiya airland maalin kasta xamar timaada hargeysa timaada macnihi maxaa xiriirka loogu goyn waayey xiriirka etoobiya ee soomaaliya maxaa loo jari waayey su-aashaas ma weydiinaayo wariyaha waa isla iyagii marka adduunyada waa maadays dadkana way matalayaan ma aragta xasan daahira oo argagixiso hala dilay ku dhaheen iyagaa ku dhahay argagixiso xasan sheekh wuxuu yidhi argagixiso waa in la dilaa lama salaami karo guri lagama kirayn karo lalama macaamili karo lalama hadli karo makrofon ay u geeyeen iyo video life uu soo garaa wuxuu leeyahay alla dawladnimadu maanta macaana laakiin shalay way xaraarayd markii daaraha dawladda aa fiiqanayseen soo maan dawladnimo ma fiicnayn cabdullaahi yuusuf waa gaal shaati gudud waa gaal markaa lahaydeen dawladnimadaa diidanaydeen bay dhabo marka runta ma abaaraysaan been baa sheegaysaan waaba kuu sheega dalkan been laguma difaaci karo dalka khiye iyo been weliba beentiyaa weli wadaan inaad daaradadow haysataan guri dad aad haysataan xafiisyo dad aad haysataan macnihi soomaali been aad ku dagaalgelisaan oo wallaahi waa la kala tagaya gaarigan weyn ama doontan weyn soomaali ay saaran tahay way degaysaa riyadaas haddaydan ka bixin
عقليتنا ما وحي دين سيسي أنك أنا الدولة دي أح مال والبهي سنة صومالية يدقالك قلق يدين كنا سيدي محاكمتها يدين كنا عدي انت عروري يدقالك اللي قليي حجك عن كأدني عند عبدالي الشيخ شريف